كلهم بلارنا سعون دون مدافر مال مودا لغونا بران دونو معمولي دي بيها يفاي دور كودا واي كاقايب قغاليان افريا طبان حبنا دو كاكاريمي ديگا مدى اوك ايا بلع رالي ايا مانتا كفرمي مغالا دبر او كازو اي مال قلين اي سيوها يدى عالمي غاي كاريتاس انترناشنال اسلاماركان اي فلين ايان اروكا وداني غاي تيغا دي فدقو سيا اي مغالا دبر او وحانا كلان كان ايا مهمة دي سبا وغورين بكور بحي اي اغا اسمها فلين تي اروكا تيغا دا خادر محمد محمود ان ادباو معسنتي برسبت كسو قب غالي بلع رالي اوك way ka yimaadeen 14 qof total ahaan training kan oo ku saabsan maamulida biya water management training oo socon doona 4 casho waxa implement gareynaysa ama fulinaysa ururka tigaad oo xaruntiisa tahay magaalada Burco gobolka Togdheer waxa funds ka bixisay oo iyaga maal gelinaya hay'adda Caritas ayaa ku deeqday in community ga ay barto habka ay biya u maamul lahaayeen training kan ama tababar seminarka waxa ku xigi doona mid kale ah ka hortaga abaaraha droughtska emergency preparedness training oo sabab kan ku xigi doona gudoomiyaha ururka tigaad Nuura Cabdi Xuseen ayaa iyaduna dhinacaada sheegtay in ururka tigaad xil weyn iska saari doono sidii ay tababar kale oo kor loogu qaadayo baahiyaha bulshooyinka deegaamadaasi haysta ay fulin doonaan waqtiyada soo socda loona baahan yahay in bulshadu ay muujiso wada shaqayn buuxda runtii tigaad waxay ballan qaadaysaa inaanay noqon doonin kii ugu dambeeyay barnaamijkan ama hawshan aynu isugu nimaadnay ay noqoto kii ugu horeeyay runtii kan mid ka sii weyn oo ka sii ballaaran insha Allah waan filaynaa haddii aynu kan ku guuleysano guushu idinkana way idinku xidhantahay anagana way nagu xidhantahay inaanu sii wadi doono lana sii ballaarin doono mashruuca runtii barnaamijku wuxuu inoo socon doonaa sidaa la sheegay 4 cisho waa 8 cisho 8 cisho waxa inooga dambeyn doona haddana barnaamijka loo aynu goobihiis la tageyno kan imika inaga istusayna laakiin isagoo practical goobta lifteedii aynu isla tageyno ayaa jir doona Axmed Cismaan Ismaaciil oo isaguna ah macallinka tababarkani bixinayay ayaa sheegay in muhiimadda tababarkani yahay mid lagu baranayo maalmaha oo socdo maamulida iyo ilaalinta fayadhowrka biyaha waxaanu kula dadaalmay ka qaybgalayaashii tababarkani in marka ay ku noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen ay uga faa'iideeyaan bulshadii ay matalayaan casharadii ay soo barteen dhinaca kalena qaar ka tirsan ka qaybgalayaashii tababarkani ee ka socday deegaanada Oog iyo Balac Raale ayaa soo dhaweeyay kulankani maadnaq ballaaran uu soo jeediyey hay'adaha Caritas iyo tigaad iyagoo barnaamijkani fulinayay isla markaana sheegay in deegaamadii ay ku noqdeen ay casharadani kula noqon doonaan isla markaana ay wax weyn kaga tari doonaan baahiyaha haysta bulshadooda sidaa darteed hay'adda iyo ururkan waan u mahadnaqayaa waan soo dhaweynayaa himiladan halkan u imina waxa weeye mid aan lacag u soo doono halkan wax kale u soo doono waxa weeye ujeedada horumarinta deegaanka aan ku noolahay in mas'uuliyadda saaranta ay saaran horumarin lahaa ayaan halkan u imi Maxamed Awad Maxamed shabakada caalamiga ah ee News Pro